lambar kan tiradaba ka saarna 29 ilaahay baa ka saare tii walaalayaal markaa organic batch halkaaba ma dhaaftan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta qaaligaas ku soo noqday wanaagsan markana tii barnaamijka loo xiisay waxaan rabaa inaan ka hadlo in video gaan daada ay gabdhahan ay ka hadlayaan in falcelinta anaga oo sida daada inaga dacwato aan maleynaa in waxaan anaga social media qof kasta oo social media joogo 28 ma dhaafo sodon wax gaar ah kuma jiraan todoba sano 6-8 sano kuma ku jiraan anaga dhaqaan ilaa haddana 28 sano ma dhaafaan maanta arkay ilaa maanta dhaxay sidoos bay yihiin marmarka wax ka qaldan isla waxay wa garan lahay waxaan soo daawanay sheekada waxaa jira 21 sano daadeeduna waa 21 daadeedu waa 21 jir ilaahow haddaan idinka yeelo caasha bari iga dhig ilaa iyo berigii dhagdheer baa jirteen walaalayaalo markaasad maanta ku leedahay 18-19 baan jirtaa miyaydaan bil aadan ahayn yaa inaga siisanaya deedada noocana xitaa mid waalidka waayay garaacda lambarka 25 iyo 30 garaacdaba warma haddaanu lambarkan tiradaba ka saarnaa 29 ilaahay baa ka saaray ee walaalayaal markaa ma organic batch halkaaba ma dhaaftaan miya 19-20 ma dhaaftaan miya markaa waa inaad qabataan doob bangladeesh meel ha walaal anagu garan mayna deedada noocana waxaanu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare intu ku magacaabi weynay ceebta id ka soo socotaan warkayna muqof 20 sheegtaan ra'iisul wasaare ka dhigay anagu dandan ku aamini karnaa ilaahay bayna dilayay tan daa ku sheegi karmayn tan daa ku sheegi karmayn waa heer kale oo madadaala ah maana bilaa dalhay asxaabi waa fahantay horta cimri ilaahay ku gaasiyay iyo waxaan u cimri ilaahay ku siiyo oo intaas macnaa wax soo cunaydo oo ilaahay maartay intaas alxamdulillah ilaahay naftada nafta kullu nafta maray goos ilaahay baa kullu nafsu daaqata almawtu way qof kasta waa maalin uu buu go'aayaa waxa way qof kasta qaatamay ismeeshu ka hadal lahaa ee qof kasta la iswaan la dhiiray waraan u daday taas baa jaddaad qofku ku faan lahaa dadkan reer galbeedka daada way ku faan daada tirada waa yar tahay way naceb yihiin waa weyn tahay macnaa waa la xushmeeyaa annaka yaraanti baa waxaan aragnay xushmad war yaraanti xushmad ma ahan yani qofku markuu qof weyn noqdo caruurnimada waa wax laga koraa laakiin dad waxaa la arkay caruurnimada ku faanahay hadda gabdhahan da'day ka hadlayaan anuu lama yaabsani laakiin waxaan la yaabsanahay wax u qalbi karo in ay keenaan midda kaleeto istarkurlibaax sheekada ay waday gabdhahan bay ka soo maanguuraysay war istaray waxaan u dhihi karaa walaal sheegay gabdhahan aad isku mid ma tihiin sababtoo ah adiga ninkaadi baa gabdhahan shukoosa kar gabdhahan.